waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawana isaay meel kastoo joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a North Korea oo ku dhawaaqday inay hubkeeda nukliyeerka sii kordhinayso, sida oo kalena ku dhawaaqday inay dagaal nukliyeer ah la gelayso waddamada reer galbeedka, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo iyaguna sida oo kale ku dhawaaqay in dagaalka Ukraine isku bedeli doono dagaalkii saddexaad ee adduunka oo hubka nukliyeerka lagu dagaalami doono haddiiba yidhaahdeen ay waddamada Maraykanka iyo reer Yurub joojin waayaan hubka ay siinayaan Ukraine ee ay ku soo gurayaan. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka afhayeen u hadlay isna waaxda difaaca Maraykanka oo ka jawaabay hanjabaadda Ruushka, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaada. Waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijka ee in ka badan 40 waddan oo markaa ku jira xulafada NATO iyo qaar aan ku jirinba ayaa iskugu yimid shir lagu qabtay dalka Jarmalka, halkaasi oo ay ku shirayaan wasiirada difaaca ee markaasi in ka badan 40 ka waddan ay leeyihiin. Xoogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay inaanu Ruushku malaysanaynin in caalamka oo dhan ay midoobi doonaan oo markaa ay Ukraine xagga dambe ka istaagi doonaan oo hiil yahooba ay la garab istaagi doonaan. Waxaanu sheegay tallaabadan inay tahay mid naxdin iyo fajac ku noqotay dalka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Maraykanku ku ballan qaaday in uu caawimaadka hubka ee uu siinayo Ukraine uu markaasi sii la bilaabi doono. Sidoo kale, waddanka Poland ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay taangiyada dagaalka markaasi u diri doonaan dalka Ukraine. Jarmalkuna waxa uu ballan qaaday oo haatan uu bilaabay bay yidhaahdeen qorshaheedii in uu diro markaasi gawaadhida gaashaama. Haddaba, dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergei Lavrov oo TV-ga qaranka ee Ruushka xalay uu warramayey ayaa isaguna sheegay oo ka jawaabay markaasi shirkaasi uu hoggaanka ka yahay Maraykanka 40 ka waddan isugu yimaadeen dalka Jarmalka, waxaana uu sheegay haatan in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu ka bilaabmayo Ukraine. Waxaana sidoo kale uu sheegay markaas Sergei Lavrov in dagaalkan saddexaad ee adduunku uu noqonayo mid lagu dagaalamayo hubka nukliyeerka. Waxaan xasuusinayaa, buu yidhi, waddamada reer galbeedka ee haatan hubka ku soo guraya Ukraine, waxaad ogaataan halkan waxa ka bilaabmaya buu dagaalkii saddexaad ee adduunka. Hub nukliyeer ah ayaana lagu dagaalamaya, waana mid aanu sheeki ku jirin, buu yidhi, oo si weyn markaasi u cad oo ay markaasi la arkayo in ay haatan bilow tahay in hub nukliyeer lagu dagaalamo. Waayo waxa uu yidhi Ruushku ma doonayo horta inuu Ukraine khatar geliyo, laakiinse waa lagu khasbayaa, buu yidhi. Waddamada reer galbeedka hubka ku soo guraya Ukraine, waxaanu sheegaynaa, buu yidhi, dagaal waa ka dagaal. Marka Ukraine aad markaasi proxy war ama dagaal la soo adeegsanayo kale aad u adeegsataan, taa waxaad ogaataan Ruushkuna wuxuu yidhi inuu tallaabada uu doono qaadayo, taa macnaheedu wax weeyaan ogaada hub nukliyeer ayaynu ku dagaalamaynaa. Dhawaaqaasi kadib waxaa isna arrinkaasi sida oo kale ka hadlay afhayeen u hadlay waaxda difaaca dalka Maraykanka nin la yiraahdo John Kirby, waxa uu sheegay markaa in ay Ruushku ogaado sida oo kale Maraykanku inuu isna haysto hubka nukliyeerka oo weliba ay had iyo jeer heegan ku jiraan. Waxaanu sheegay laakiinse mid inuu yahay isku ilaalinayo oo keliya, laakiin aanu ku dagaal tegaynin. Haddaba, si kastaba ha ahaatee, haatan xiisadda ayaa sii kordhaysa dagaalkuna waxaa laga cabsi qabaa inuu markaa ku fidi doono dhammaan waddamada reer galbeedka oo dhan, iyadoo haatan 40 ka dowlad halkaasi ku kulmay. Marka Ruushku aada uga gelgishay, sheegeen hubkan ay siinayaan Ukraine in markaasi ay keenaysa Ruushku inuu tallaabooyin kale oo adag u qaado oo waddamadaasi hubka soo siiyey uu sida oo kale dagaal la geli doono. Dhinaca kale, North Korea ayaa iyaduna haatan ku soo biirtay dagaalka, ayaa la odhan karaa weliba dhinaca Ruushka la safan. Hogaamiyaha dalkaasi North Korea Kim Jong Un ayaa ku xalay toole ka qayb qaatay dabaaldeg weyn oo ciidanka dalkaasi North Korea ay ku soo bandhigeen cududda military iyo awooddooda military, kaasi oo ay xusayeen sagaashan guuradii ka soo wareegtay kadib markii la aasaasay ciidanka dalkaasi North Korea. Haddaba, Kim Jong Un ayaa ku dhawaaqay markaasi hadal aad uga yaabin ama ay ka naxeenba la oran kara waddamada caalamku.
waxa uu sheegay haatan inay north korea samaysatay hubkeeda nukliyeerka oo si cad oo badheera uu sheegay. Waxaanu sheegay weliba uu yidhi waanu sii kordhinaynaa tirada hubka nukliyeerka iyo madaxyada nukliyeerka ee aan haysano. Waxaana weliba u sheegaynaa buu yidhi wadamada haatan isku dayaya inay north korea afaaraheeda soo galaan ama intaraska iyo danaha ay north korea leedahay faraha kula jira in aanu ku dagaalami doono oo dagaal nukliyeera aanu la gelayno. Si cad oo badheer ayuu markaasi u sheegay inuu dagaal nukliyeera ay north korea la gelayso markaa wadamada danaha ku ciyaaraya north korea bui isagoo haatan la hadlaya wadamada maraykanka iyo wadamada kale kuwada yaalaan gobolka ee south korea iyo markaasi jaban oo kale. waxaanu dhambaalkana si toosa markaasi yaan jabaadana ay u khusaysaa baa layidhi waddanka maraykanka iyo marka wadamada reer galbeedka, iyadoo haatan la ogyahay in cadaawadda ugu weyn haatan kala dhexayso north korea dalkaasi maraykanka. waxaanu yidhi markaa daba kim jong un haata waanu sii wadaynaa oo weliba tiro badan oo madaxyada nukliyeerka ayaan samaysanaynaa marka aan u baahnana waanu isticmaalaynaa. waxaa kaloo markaasi hoosta ka xariiqay hogaamiyaha north korea in sida oo kale ay sii wadayso waddankiisu north korea tijaabinta hub khatarta ah markaasi xambaara madaxyada nukliyeerka iyo weliba gantaalaha khatarta. waxaana u sheegay haatan inaanu joojinayn north korea maraykan iyo cid toona aanay u joojinayn ee markaasi ay wadan doonto gantaalaheeda cid markaasi u hanjabi kartaana aanay jirin buu yidhi. waa sidoo hadalka u dhigay waagaag hadaba si kasta ha ahaatee waxaa la sheegayaa in dhawaaqa ay haatan north korea ku dhawaaqday in ay hubkeeda nukliyeerka ay markaas sii kordhinayso oo sida oo kale ay dagaal nukliyeera la gelaysa reer galbeedka in ay kusoo beegantay xilli markaasi ay wadamada reer galbeedkii nato iyo markaasi wadamo kale oo caalamku yaala ay haatan ilaa 40 dowladood ka badani ay shir ku leeyihiin dalka jarmalka, taasi oo doonayaan in ay ruushka kula dagaalamaan oo ay tallaabo adag ka qaadaan dagaalku markaasi ruushku ku qaaday dalkaasi ukraina uu qoomameeyo, taasi oo marka ah in ay ciidamahaan ukraine adeegsadeen iyaguna hubka ay siiyaan. haddaba ruushka oo markaasi xulafo la ah north korea ayaa la sheegay haatan in ay markaa labadooda dhambaal ee ah wasiirka arrimaha dibadda ee ruushka sergey lavrov dhawaaqa ku dhawaaqay inay hub nukliyeera dagaal ah la gelayaan markaasi reer galbeedka, iyo hadalkan kim jong un isna ku dhawaaqay dagaal nukliyeera in ay labaduba xambaarsan tahay oo ay jawaab u tahay shirkaasi ay leeyihiin wadamadaasi reer galbeedku ee ay doonayaan ruushka inay markaasi ka qaadaan. haddaba dadka militariga falanqeeya waxay sheegayaan haatan in caalamku qarka u saaran yahay markaasi in hub nukliyeera lagu dagaalamo, inkasta oo badi wadamada samaystay nukliyeerku ay tahay marka sababta ay u haystaan ay tahay mid cabsigelin ah oo in lagaga baqdo ay doonayaan, laakiinse waxaa la sheegayaa inaan la isku hadlayn karin bay leeyihiin weliba dadka reer galbeedka u falanqeeya moogtay arrimahoogu. waxay leeyihin north korea oo kale arrinkeeda lama dhayalsan karo, waxaan dhici karta inay adeegsan karto moogtay hubkeeda nukliyeerka. sidoo oo kale ruushka laftarkiisa ayay leeyihiin hadduu doono markaasi hub nukliyeera uu adeegsan karaa isagoo hadduu arko markaasi in laga awood batay oo la jibiyey. haddaba si kastaa haatee dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa la sheegayaa haatan in uu bilaabmayo oo weliba laga cabsi qabo in hub nukliyeera markaasi la isku adeegsan doono. dhinaca kale waxaa haatan ku sugan dalkaasi ruushka xoogayaha qaramada midoobay Guterres oo sheegay haatan inuu yahay erga nabadeed oo doonaya in nabad laga dhaliyo markaasi dagaalka ukraine la joojiyo. waxaanu sheegay oo yidhi in dagaalka ukraine la gabagabeeyey ayaan doonayaa, laakiinse aragtiyo kala duwan oo iskhilaafsan oo markaasi midba dhinac kasoo jeedo ayaa haatan jogo jira buu yidhi, kuwaasoo uu sheegaya markaa ruushka iyo wadamada reer galbeedka oo qolo walba ay si u aragta dagaalka socda. waxaanu sheegay taasi inaanay haatan u ekayn mid markaasi si yaro fudud dagaalkaasi in ku dhamaado laga yaabin, laakiin dadaalkooga muujinaya sidii uu markaasi uga dhaadhicin lahaa ruushka uu dagaalka joojiyo. wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlay ee dalkaasi ruushka oo markaa kulan la yeeshay xogeyaha qaramada midoobay ayaa isaguna sida oo kale waxa uu sheegay in wadahadal toosa oo haatan dhex mara sida ukraine dalbanayso madaxweynaha dalkaasi ukraine iyo madaxweynaha dalkaasi ruushka aanay suurtagal ahayn, oo wuxuu yidhi sidaasi waxaa doonaysa ukraine laakiinse waxaatan suurtagelaya maaha, waxaanu jecelnahay buu yidhi inaanu qaramada midoobay la shaqeyno nabad ukraine noqoto, waa haddii moogtay kooxaha kale buu yidhi iyo wadamada kale ee wax warinaya ay diyaar u yihiin nabad ka dhalata ukraine, isagoo sheegaya wadamada reer galbeedka.
si kasta ha ahaatee wadamada reer galbeedku iyaguna waxa ay ku tilmaamayaan ruushku inuu yahay mid qalalaasa iyo markaasi doonaya caalamka inuu fawdo geliyo, waxaana haatan la doonayaa in xulafo ballaadhan oo NATO iyo wadamada caalamka oo dhan ah la sameeyo si tallaabo adag markaasi looga qaado ruushka oo jilbaha dhulka loogu dhufto. Wixii kasoo kordhay waynoo barnaamijyada dambe, barnaamijkan intaas ku dhigay tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.